guddiga xuquuqul insaankah qaramada midoobey ayaa ku baaqay baaritaan in lagu sameeyo dilalka magaalada laascaanood gudiga xuquuqul insaanka ee qaramada midoobey ayaa ku booriyey dowlada soomaaliya in ay baaritaan ku samayso dilalka laascaanood ee ay geysanayaan ciidamada ammaanka somalilan iyo kuwa kasoo horjeeda ee degaanada s c gudoomiyaha gudiga xuquuqul insaanka ee qaramada midoobey ayaa usoo jeediyey dowlada federaalk in ay baarto oo ay cadaalada horgeyso dadka kulugta leh dilalkan ugu yaraan labaatan qof ayaa ku dhintay waxaana lagu qiyaasay boqolagaaliy tobankaleh in ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan carruur dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan qabaa'ilka deegaanka waxaana ka walaacsanahay wararka sheegaya in ay iska hor imaadyadu ay sii socdaan maanta iyadoo ay jiraan khasaare cusub ayuu yidhi guddoomiyaha waxa uu sheegay in ugu yaraan labaatan kun oo qof ay ku barakaceen iska hor imaadka laascanood taas oo uu sheegay in ay sii kordhinayso xaalada bini-aadannimo oo markii horeba adkayd waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta in ay sameeyaan baaritaanno lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhacyada si cidda mas-uulka ka ah loo soo taago maxkamadda cadaalad ah ayuu yidhi guddoomiyaha warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinkii saddexaad ah uu dagaal ka socdo magaalada laasacanood ah ee gobolka sool